assalaamu calaykum. Marka warkii oo kooban oo wada jir boys sheekas bayasiin wada dadweyno qof walba oo adduunka ku nool yahay, marka may rabaa inaad siin la socodsiyo sidii la socotaan beryahan dhanba filinkii oo lakala dawdhacay oo aad iyo aad oo isaga kula wada dawdhacdeen ayaa may rabeen macnaha inaad faahfaahin yar inaad siin kasiyo filinka oo macnaha youtube-ka beryahan dhanba macnaha isaga daysad jirteen oo la dhaho magaashe dadaal. Ayak
keega dheerada ee bamna dhumka aragnay biryaan dheer ku keen toosi madan haya haya haa to kaste haya waayti durte hol zaid may lurhad oo naqsi male kasi kasi illa may irtiga in kitagay door sagal boqti sagashad ille door barkan aan shubunki ana billaabi markay baayna mistari was ala dikaydina sidor wayna ninki sidax aadina ninki shalay bak zugayna in shantona kastel waxna bina arku shalay iman nidla ma tiyana kremdeydo انت ما يسوي بي اه ما كان كي امانا بس بلاك ايش هي ماتو يا اي مرك بس وقت هاي وي ماتو يا كويس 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 ما ابلني على اي اتوا كويس كويس مر انت كمان بكذي لا وا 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 ما يسوي بي دندل ana badi way deeydimiya zaid mar badan way deey mar badan ana badi way deeydi ah lambi kabala way deeydi mishidan koy deeydi mishidan ma koy aad dum mishidan koy ma kumay wad dibka dibka ma geegin aan ku shiido koy ana badi shiido zaid ah aragaan geeg ma hoga hoog bara dhigi aad haday geeg oo usaydi geeg ma yaan